السلام عليكم جمعة مبارك وحاني رجينا يا مالين قيريسون ودعيسون بل جمعة لاني وحان سوق بتاني توسا يا مانتي هويو مانت هذا اسكو درا يا داي دادك برنامج ما هيش تموكت مركا وحان قبطة عادي مكابح لك اساسو عادي سوق عادينا في رويو مان لو انينا وحالي رموكتا انت ضد من ديكو قل قلي شان قفو بلخ وقسي مركا وحيا بلا اي شكته نيوز كما كما قش عادي ها نيوز كرفتيسا انا بان بان ام لهناي ما روم واحد اعوذ بالله من الشيطان بسنا والله الى اهلي واحد جوجته ما انت كاميرا اي صوت دبا دغت عليك او سعداي ها فاش اي صوت دبا دغت ما انت بعيد ما وحا ما انت دبا متقانا واحد لها فلوج اي سميي دتك وحان توسي ماشي او سريصو لندن فانتي ما انت حاربا ان توسو nolosha caadiga everyday lagu nool yahay in fact waxaan deganahay xamal ha anoo ka shifeeyay ma fiican ma deganina way adiga aawus dibadda iga badiyay aad ilaagalaha yaa yaaba dadka waa faanaan adiga xeeta dadkayga salaam salaam alaykum ya ya asxaabo gabadhayda walaal gaang gaali yiraahda magac walaal gaang ha isbuulallah ana walaal gaang ma kare والسلام انت يا ان يرا لغا تسهدو دا كو وحدا كاميرا يا هاي وحدا كاميرا انا كان هاي وحدا قفينا اهي ما ان يرو حواي انا ددك تسهوي وحي امودا ان اهي فرتن جير موغتا انا يرا حاربا ان تسو شلوق نمد اي كو اركن شلوق نمد اي كو اركن ما كو حاربا انا شلوق انا وحي ير كو حدا ربا لكن وح بدن ددك ما تسايو بيكوز ما شاء الله تبارك الله وحتى ميد سكا يرو قروح بدن فهمتي فكذا ددك تسو هايغا بدبدين يا ارك جلينا علي ما عرفتي هايغا بدبدين ما يا دان ددك كنت صحا كبقى سوق سوق انا غيرتن فهمتي ادي كا خيرو ها ادي وعيرت سوق كا خيران افرتن جير اي سو راسد دي انا امودين افرتن جير اهي ها marka marba inaan dadka tuso is'aate yes soon is'aate hadii 4 sano ku haweystay ha haku yaal iyala mala wallah ana is qabta hadu xaraahoy gaarigeega inaad tuso sik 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 maxaa ogashay BMW mise Mercedes my Range Rover wayaa 2019 ya hoyo ayartu jooji waa ogtahay adeeg oo dhalina kugu soo qaaday walaalayaal gaarigeega wax kama ogeey hoyo adigina jidka caadiga ina martid marbtid miya ya anaa umeera waxa ay rumo umro walaa sim laami laami wax ku dhucuya tokam ha gaarigeena waa kala packing kiis ya waxa adiga wadati ha waa barayda karaa wadla oo hooyo especially waxa la loogu talagalay suuq aan baaki garaystay aa ka tokaana wallahi waa yeesaysa ah oo fun cool wallahi la gaarin haatir hooyo baabuurkaaga baabuurkaaga ma la gaaraa adiga waa ka xishoonaysa ma wallahi u jeeda wuxuu qaadayo u jeeda gaarigeega mar dhawna waa soo gada gidoona gaari nabasi naba haad ah ya gaarigeega yarka gaarigeega way ku qaadan doona hoyo ya hoyo degayse ah sokarna iska qarna waxa ka yaatin yaadiga fiir waxaan dhaw waxa ku soo qaateen mutaqaana muxuu aha may mul nijire yiris kala bixinaa finance may finance ku soo wada qaateen ani finance ku soo qaadanaa waa shaqaysanaa kadibna gaari nabsiina baheera soo gadana keeba rabtaa mercedes bmw Range Rover hada la ka u bugtay Range Rover ali hada Range Rover ma Range Rover walaa oo runtaa dil sheegay ha anaga gaarigaagu kuma noqotaa haye saayid eh sax antuna soo buuxsana sax baawur ma lihiin anaga waxaan dad wadan ku dhashay shay reba kala jecleen sax waxa rabaan reba iska qaadanahay waa anaga rabaan ka baqeyna marka gaarigaana waxaan ku faansatay runtaa فانسا خيرا كوجيره حتى ميلو كوان غلي كرنو غلا موغدو ان شاء الله هذا وحان وصلنا ورتدا كي سومالي كو يال بغيص سوق بوكارو كارا بيكوز كان سوق بوكارو كلا ما هي هه وك يار ياهي ها لكن وحان سو كلمه اوغ فيعي ما تقانا هه باورتو وا بنانكا سو ديغنا ما انتو دن ها هدون باورتو وا حل و غورنايا geedo de gadaan waan tagow yaa sax sax suuqi haddii ku yiri maash haddii uu guureeyo sax majisaas anaga mana qaan Soomaali hada waad
ما أركينا ها ما أركينا الصبح ذي نغوا سوق قلبتي نوا مقال ورطوا شاندي عش معك رطا أمبوركي عروس كهلا أمبورك على حرة عروس كي واو يا أصحابتي the bridesmaid كنا bridesmaid كنا كاسة أنا عيارك عيادة لك ذكر نيم سأقول لي هذا بس الله الرحمن يا هايو أذين كنا نكو حرة يا إيش على إيش وين أنا كذي هو حاصل دلك حتى صوحر هاك أنقل هذي هاي عيارتي جوجي koob hata waa gadaa bal koob qof wax ku soo cabaya ku cabaay ku soo dhawaada suuqina dadka waalwaalan iyo dadka raaxaysta oo jacaylkiisa tusa I would love to I'm vlogging by the way oh yeah yeah you, you sure? want to play you have to write nice things about me though I will definitely and make me look good don't okay let me make you look good then yeah cool you know what I mean cuz yeah know, it's in it exactly Did I love you baby in a many ways than one ninkaan aan u jeedaan markuu ii soo dhawaaday waxaan ku jiraa hada masha Allah rap for me your son what's the name my name fortune huh fortune I'm selling girl and I'm grown. I should name Fatone. I sing in her music and she live on the throne. So one get liquid blood and the next one with stone. And that. Yeah! Nice, nice, nice. See? Take care. Right, love it. Alright. Take care. Hi, William Lewis. Oh, okay, there are the Yeah? I'm going to go. Oi, aan ku heeso. Heesa. Maaday. Tikna nisa. Liksi u heeso marti. Midna maxaa ku heesi aad iyo aad la fiican. Wax kasta ku heesi karaay. Calaamaha hata banana ku aqanna. Calaamada kristan ku ii gadooya. Hadda xir xir rabaan tag rabaan. Ha, waa buu geed bedda. Ha. Soo safi aan ma jeed. Waa bilaash turbo. Afsoomaan waxa lagu dhaawahay. Naa qowki maanta oo riyaha ay dadkan waa cunaa anaga ma cunaa toornaa taas ma haytaa taas arrimo madax waa kaas madax waa cunay jiraa laakiin anaga waxa aanan ay cunaan maanta oo qowke tikii dafar ku hay ya idan dafar ma gadaan tar inta dafar ma gadaan le adigu waxa wala waxa sawiya laak wani oo haatan فكريش كاسا انت ليه تو حواي ام لينا كرم ماي ولايك brother what type of meat is this قابك وحواي لقضه كاس خوك ارجوا كان قابك لقضه والله ما عنا تورنا ايتك ارعينها انا ايوه انجلش جون دورات بيت كده بعد دوبان ها ها قول يا من تعالي انا قاعد حدي وكنجرها انا وقت الدميه ورا بيت كده اه Maki maalti chicken ka oo la shiilo KFC hada daad aad tiin sometimes way ku jirtaa faaga meel may wax kala waayna ruux amaytaa waxa garan ma laakiin wax maskax u eega mar Okay yo bye guys yaa shodan ha ku dhacay Is that it? What's going on? What's happening with her? Hoy. Waxa inta u soo gashay hal shay. Laga adeeg caadi ah qaato. What's this? Kaliya miya ama hooyooyinka dhana saane. Ama hooyada kaliya waay. Yeah?
Range Rover keyga waa diideysay. Land Cruiser ka caynays waana buuxisay waxa ka saatay. Waxa dureebta malaha. Waxa ka tanay ka sumkay xishoonaysaa. Naayo sumkay xishoonaysaa annu xartaa ina ka xishoon. Put me on Facebook. Okay. Put me on Facebook. All right. Cool. I like that. Love I like that. There. Swag. Say swag. Swag. Say walal gang. Walal gang. Gang. Take care. I love it. I recorded it. Take care. waraas jecel wax kasta isla sameeyaan adigana waa ka saa inta farto fiirsanaysa ama sheekada ka aan kuuriyo ama warahaaga raaso okay bye bye salaama garab mahay way salaama adri shulug mihay waxaad duwan saafir ku dhaa wallah garab mahay way salaama oo waa salaama maamari waa qofkay u jeeda mar qabtaan fiil maamahay ha hooyo waana mid gurgi ka waran waka sahay borsadaadina waa wadataa hal xabo waxa tira hal shay aan soo qaadana borsadaadina waa soo buuxisay ya ma gaarigaaga aan fuuleen ta ku jisaarin thank you very much de magaceedana waxa la yiraahdaa batula sanweyn laakiin adigu afar lugood wadataa ka ficilaan mar dhaw insha Allah waxa inta daba dhigtay ma ha waxa duwees ma aan ha aniga ayu dad waxa way butaqaan waa taqara celebrity ah adiga buu saa iyeste dadka laakiin fortuun aday boolo ana halaventoda azizo ha ku dooray dhahay ahmad ilaah ku siiyo adiga saa iyeste gabadha hooyada waxa uu heystay gabadha hooyada adiga ima heysin waa oga inaad iyeysin waa iga fuuqata iftiina la xisaaranta ugu gore ashaado waa taa suu istaaga Really? Well, old fashioned. Adoo kugu istaaga ka wa. An saa waxa salaayaabe. Maayo tahay gunta min. Faimaana wa imaane. Adoo bidaa shidme waxa duwees laheeta. Dadku ma salaamay inta ku ma salaamayna. Inta ku soo gabagabeenaya haddaad ka hesho videogeega like, comment iyo hooy hey, subscribe de. Subscribe hey. Subscribe de adiga waxa ka taqaana. Subscribe. Yes. Adios!